السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا هانتين با أخيارته هو ذا نقرأ سعتاي وامنتي أنو قبرتين وروحي نقصو قاري ديقان هذا الصومالي دي عالم كا وركو وحاودي كي من يا حرون تترفيش كيستار كلي هاي مقالة دهر قيسا وركن هادي ربي دمو واحد لسو عسين دونا أنا قو حمسة شام حسين حمسة هو قطب بضا أدوار كيكو مغلي دون تانا داو ذي الوحا كميدا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciday General Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliland dhawaan. Siyaasi Abdul Qadir Cali Obsiyo oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ahna siyaasi madax banaan ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, saddexda musharax ee xisbiyada qaranka, iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliland. haweenka ku dhaqan magaalada Lascaanood ayaa waxay ka hadleen doorashadii dhawaan ka dhacday dalka. xogayaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland ayaa waxa uu xilki u kala wareejiyey taliyihii hore ee gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu miisaaniyadda 2018 ka hor keenay baarlamaanka dalka Soomaaliya. maxkamadda dalka Kenya ugu sarreysa ayaa waxay ku gacan saydhay dacwadda doorashada ku xiliska ahayd ee dhawaan ka dhacday dalkaasi Kenya. Mugambi ayaa waxa loo qabtay inuu iscasilo saacadaha soo socda. dalkaasi Sacuudi Carabiyana waxa uu eedeymo u jeediyey dalkaasi Iran. sidoo kale daawadayaal waxaan warbixin idinka haynaa saameynta uu dalka China ku yeeshay afgembigii ka dhacay dalkaasi Zimbabwe. akhyaarta hawada nagala socotay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.